marka rasuul laba daymooda uraan midna uba quri karo anigu laba kulmiyo tartamayo halkay yimid maanta markaasna weega midna gacan taagay maayo midna gacan u diidi maayo halkay gaas iska fadhaya oo guuleysta le marka waxa dhig hadu fudu yahay ba taa kasta baab joogay taradu ka boodaa waan yar oo fudud balay oo dhalinyaro ama waan fudud oo ka codsanayay inuu ugu raaco aan soo jeedinayo aan islaahay siyaalo badan awgood oo sheegi doona ayaa ugu haboon tahay in gudoomiyaha xisbiga loo dhiibo maanta anigu halkan hadal badan kuma rihi ilaa hawshii ay maanta fadhiyay ee doorashada eba furo ayaa la isoo kiciyay gudoomiyuhu muu raacina malaa wuxuu xisbi madaxweynaha keen istaqaaladaadii iyo orrin aad shaqada kaga tegaysay oo afuu ka yar dhowree waxaa la isoo kiciyay halkan inaan golaha dhexe ee kulmiye isteedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan ku soo celiyo xilkii gudoomiyaha kulmiye ee aad horey igu igmateen oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyada ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhig cusub lagu shubo oo gudoomiye cusub loo doorto sidaa darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka digay xilka gudoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee kulmiye waan ku mahadnaqayaa dal dheer baan soo hayay oo xisbigu ii doortay oo igmaday oo igula soo shaqeeyey oona mar qura wax dhibaata xagga xisbigaga iga marin dad wanaagsan golayaal wanaagsan hadduu golaha dhexe yahay iyo hadduu furinta yahay iyo hadduu yahay guddiga garabka dhalinyarada iyo ka haweenkaba dulqaad badan duruufo adag bay igala soo gudbeen aad iyo aad baan idinku maqlinayaa sidii aad u soo shaqeyseen ee hawshaa qabateen baan anigu gudoominaya hawsha idinkeed ku dhacaysa waan idinka mahadnaqaya waxaan raacinayaa xisbiga dimuqraadi qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taageero waan istaagayaa waan u baahanahay xaq buu leeyahay laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay xoogaa la ah xaq waxaan u leeyahay inaan keeno fikraddayda iyo proposalka aan soo jeedinayo cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oon ka codsanaya inuu igu raaco aan soo jeedinayo aan isleeyahay siyaalo badan awgood oo sheegi doona ayaa ugu habboon tahay in gudoomiyaha xisbiga loo dhiibo waxaa la yidhi nin yari intuu geed ka boodayo ayay tarad ka boodaa ninka yar baa la ysku qabtay da-diisu waa intay ninkaa yara tarad ka boodaya odayaasha qaarkood waxay dhaheen waxay ku xidhan tahay qofka baxaaligiisa qofka iyo baxaalii waxaa noodhan karaa mindset sidau qofka u fikra hadee jeer marka waxaa dhinku hadduu fudud yahayba daa kasta baab joogay tarad way ka boodaa waa nin yaro fudud baa laga waa dhalinyaro ama waa nin fudud xisbiga kulmiye rag badan oo kamid a oo u hanqaltaagayay oo doonaya inay noqdaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye aada u hungureynayay xaqna u leh kartideedna yeelan kara oo xubin walo inaga wadaa yeeli karto ayaa jira oo ka hanfafay oo sugi waaya maalinta lasoo dhigaayo golaha xisbiga dhexdiisa gudoomiyaha ee xisbiga uu shirka qabsanayo dabeetaana boodka ka booday oo meelo kale u booday halkan waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga kamida guddiga furinta kamida odayaasha kamida oo muddo 5-4 sannadooda inuu cidhiso oo uu taageero uga hawl badan yahay uu ku halgamadan yahay mooye aan weligii oran dhisa xataa xilalka u iminka ayaa lagu soo jujuubay hadduu wasiir hayo hadduu xilka la hayo nin in xil uu hayo lagu soo jujuubo war tag waa lagu garsa la yidhaahdo oo iminka adduunka aanu isaba garan mooyaane 5-4 sannadood bal waxaa lasoo sheegaa maxamed kaahin oo cid ku dayay inuu yidhaahdo tartan baa la gelay
waxaa xogayhi xisbiga SNM saddex istiitig gudoomiye xisbuhu kaana waa loo gartay intii ka dambeysay ee wax la dooranayay isagoo da ahaan iyo dadaal ahaanba ugu mudan mar walba ciid buu isdhaafinay ciid buu soo riixay ciid buu soo riixay kolkii u dambeysayna waan uga mahadaqaya raggii soo qaaday waxa ay isaga hala keenay is soo dhaafiyay isagoo seniority badan igale waxay la tahay dhammaanteen inuu sharaf inoo tahay dadku inay isu qadariyaan wanaagsan soomaalidu xabaashu bay isku ammaantahay oo ninka waxa jira oo sheegtaaye waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay maxamed ka ahayn axmed maanta in loo doorto guddoomiye ah xisbiga kulmi inta af soomaaliga taqaanaana way taqaanaaye inta aan ku sheegayna wuu xagfirayaa nin iga muragfado mooye nin wax ka sheegayaa inaanu jirin saa darteed waxaan soo jeedinayaa in loo doorto marka shirkadoonku hawshaa galo waa soo jeedintayda ragga kale uma diidani laakiin waxaanuba ixtiraam bay leeyihiin intaas ay aniga maanta ila tahay ragga tartamaya horta marka xisbi wax dooranayo guddoomiyaha xisbiga dhibaato weyn baa haysata wuxuu noqdaa markaysa soo galaya caan waxgaradka iyo karmeedka iyo ragga adee kartida leh hoggaanka iyadoo karti lo ragga dowrba markay soo tartamayaan iyagu waa la arki doonaayo odayga reerka guddoomiyaha xisbiga waxuu noqdaa ninkii la yidhi aabaha iyo hooyada keel cadaaba markaasuu laba daymooda unaan midna uma quuri karo anigu laba kulmiyo oo tartamayo halkay yimid maanta markaan saa weega midna gacan taagan maayo midna gacan u diidi maayo halkayga saan iska fadhiyaya ee guulaystaan leh waayo waxaan taaganahay aabaha iyo hooyada keel cadaaba taana xilka ay faraaya aad iyo aad ba umaadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121